isbitaalka GMC oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ka hawlgalaya dhakhaatiir kala duwan kuwaas oo fulinaya qalliimo kala duwan oo dalka dibadiisa awal loo aadi jiray. Maamulka isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qalliimo kala duwan oo laaglaana oo isbitaalku fulinayo, waxaana qalliimadani dhammaantood ay sheegeen inay yihiin kuwa ay fulinayaan dhakhaatiir aqoon u leh kuwaas oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Dr Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dr Dhagcade gaasimaha guud ee isbitaalka GMC ayaa faahfaahin ka bixinaya qalliimada kala duwan ee isbitaalku fulinayo. Professor Madziyad oo ah ninku takhasusay qalliinka nooc kasta ah especially qalliinka la yiraahdo Soomaalidu ay tiraahdo wuxuu wax ku qolaa isheeg laserka waxa la yiraahdaa laakiin laparoscopy waxa weeye xifad dheer buu ku leeyahay wuxuu naga soo gaaray from Syria waxaa nagu soo saayiday dhakhtarin badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo hadda soo tababartay iyagu laftooda caafimaadka qaybihiisa kala duwan soo bartay. Waxaa ka mid ah Cabdalla Hore ayaa ka mid ah oo asagu laftiisa ku takhasusay laparoscopiga iyo general surgery. Marka ha laga faa'iidaysto dadkaas oo dhan oo ha loo yimaado oo especially ninkan mataqaana qalliinka ah marka ogaada Mazaad baa inii sheegay waxyar waxyaalaha uu yani qabto general surgery and laparoscopic surgery waxaan ahay qalliinka guud si gooniyan waxaan ugu takhasusay mataqaana I can do the thyroid treatment and surgery, operation surgery of the thyroid, and I can treatment of the disease of the thyroid, treatment of the breast disease, and doing the operation of the test of the breast. All the abdominal surgery I can do with the laparoscopic or the open surgery. وحول أي أي وحنا صوبي كلا كل كلاسيك سيرجري يعني خليك جود ودن وحنا سك عن خاصة أوبرتي يعني قلين ك كنجر كان ثايرويد كلي هذا قرطة كسب هذا قردان لونت كسب هذا waxa kasto general surgeon ku saabsan waxa uu min kara I am a surgeon in GMC hospital Gaalkacyo. Dr Cabdalle Maxamed Cabdi Hore oo ah dhakhtar rasuuguna ku takhasusay qalliimada kala duwan ayaa asaguna waxa uu ka hadlaya hawlaha qalliin ee ay fuliyeen bulshooyinka reer Puntland ama reer Soomaaliya waxaan ugu hambalyeynaynaa ama u sheegaynaa inaanu sameyn doono qalliimo free ah operation free ah oo socon doona muddo hal bil ah qalliimaha soo suku jir lagu sameyn doono qalliimadii open surgery ahaa ee laparoscope surgery ama sawal sidoo taqan laser oo free ah marka dadka waxaan ku hambalyeynaynaa reer Puntland qalliinkaas waxaa sameyn doona qalliimadaas waxaa ku tabarucay ama siiyey isbitaalka GMC waa dadka u sameeyey waxay keentay ama wax ay dibadda keenay ma ahan qalliimaasna waxaa sameyn doona anigoo ah Dr Horeeye Cabdulmaxamed Cabdi Horeeye iyo Dr Masjid oo agteeda fadhiya ayaa sameyn doona qalliimadaas dilaahid insha Allah. Marka waxaan leeyahay bulshooyinka reer Puntland ka faa'iideysi wanaagsan. Hani waxay jirtaa 22 sano ani iyo Dr Masjid ayaan qalnay, waxaan loogu keenay emergency. Waxay ahayd ciladeedu gabadh ama ku dhacay trauma ahayd, gunshot bay ahayd. Alxamdulilah way fiican tahay. waxaa go'day ama dilacay mindhicirkeeda, mindhicirada ayaa 3 meel ka go'ay, xabada ay martay, xabadu waxayna ka baxday dhabarka. Qalliin waxaan u sameynay emergency operation ah, waana ku guuleysteen alxamdulillah, aad baan u fiican tahay. Isbitaalka muddo yar bay ku jirtay, waxaanu rajeynaynaa soo dhaqsiya bayna isbitaalka aan ku sameyn doono discharge isbitaal ka bixi doonto. Qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey qalliimada dalka dibaddiisa loo aadi jiray ayaa waxa ay u mahadceliyeen dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka GMC. bismillaahi raxmaani raxiim. Hani sida doctor uu sheegay waxaa lagu qalay halkan
cusbitaalkan g m c caafimaadkeeda hadda aada buu u fiican yahay, aada bay u wanaagsan tahay, waana lagu guuleystay qaliinkaas. insha allah waxaan rajeynaynaa inaan dhaqso uga baxdo. burhaan xaaji cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.